waxaan is weydiiyey su'aal ahayd talow Soomaalida Norway degan dalkani waxay soo galeen 80-meeyadii 90-meeyadii ilaa 2000 wixii ka dambeeyay marka hore bishaaro bishaaro hadii aad aaminsanaad in luqadda Norwegiga barashadeeda ay tahay mid adag ama aad is leedahay xaqiiqdii luqadda Norwegiga way igu adkaatay fahankeeda qoraalkeeda iyo akhriskeeda maanta waxaan kuu hayaa war farxad leh ila soco markii aan soo galay dalka Norway ee aan bilaabay inaan barto luqadda Norwegiga waxyaalihii igu adkaaday iga horimaada waxay ka mid ahayd gramaatiga inaan barto isla markaana waxaan raadiyay cid Soomaali ah ee luqadda Norwegiga ku sharaxaysa af Soomaali waxaan ka raadiyay dhammaan baraha bulshada hase ahaatee nasiib wanaag waan waayay cid iga caawisa oo aan dhageysto Soomaali ah oo si fiican u sharaxaysa marka laga soo taga in aan helo English ama luqada kale waxaan is weydiiyey su'aal ahayd talow Soomaalida Norway degan dalkani waxay soo galeen 80-meeyadii 90-meeyadii ilaa 2000 wixii ka dambeeyay miyaysan lahayn dad aqoon yahan ah macallimiin professora iyo dad bartay arrimaha bulshada waay sababta maxay tahay dadka Soomaaliyeed ee soo galowtiga ah ay uga faa'iideen waayeen luqadan iyo waliba arrimaha bulshada su'aalahaas iyo kuwo kale badan ayaan is weydiiyey hase haatee waxaan qaatay go'aan ah haddii Ilaahay nafta ii daasto marka aan barto luqadda Norwegiga inaan ka caawiyo inta aniga iga dambeyso oo aan u furo YouTube channel ay ku bartaan luqadda Norwegiga muddo sanad laga jooga ayaa waxaan furay YouTube channel la yiraahdo Noshk Somali Noshk Somali muddo sanad gudahiisa ayaa waxaan soo geliyay 47 oo muuqaala ah oo aan sharaxayo oo gramatik iyo alifbeetada ah waxaan ka bilaabay alifbeetada ilaa heerka gramatiga ugu sarreeya ayaan ku soo diyaariyay oo free ah si lacag la'aan ah kali adiga gurigaada jooga aad ku baran kartaa luqadda Norwegiga sidoo kale YouTube channel-kan waxaan kuugu diyaariyay oo kuu diyaarsan haddii uu kugu adag yahay qaybta qoraalka ama script li fadhiheetirka ah ama aad dhigato dugsiga sare midr goonaha iskuulka ama grun iskuulka ee aad doonayso sida luqadda loo qoro qoraalka sida loo sameeyo sida text loo qoro sida imtixaanaadka markay noqoto nushka prova ama nushka examen loo qoro ayaan kuugu soo diyaariyay in ka badan 12 oo diyaarsan oo sida wax loo qoro ama nidaam qoraalka luqadda Norwegiga ayaa kugu diyaarsan oo waliba si free adiga oo gurigaada jooga iskuulka jooga aad ka baran kartid intaas kale kuma eka sidoo kale waxaan soo diyaariyay dadka arrimaha bulshada haddii noqon lahayd dadka sharciga weyn qaadanaya ee luqadda Norwegiga ku gala imtixaanka arrimaha bulshada buuga laga soo diyaariyay casharada arrimaha bulshada ee Samfundskunskapka in van derera for voxen loogu talagalay ayaa isagana waxaan ka soo diyaariyay in ka badan 12 oo waliba qaar badanna wali ay sii socdaan oo isbuuc kasta hal mar aan soo geliyaa dhammaan inahaas hadii aad YouTube channel-kan soo gashid ayaad ka heli doontaa waxaad ka haqabeeli doontaa inaad tiraahdid ma jiraa qof Soomaali ah ee luqadda Norwegiga af Soomaali iigu sharaxa waxaad ka haqabeeli doontaa inaad is weydiiso su'aasha ah ma jiraa qof Soomaali ah oo arrimaha bulshada aan ku fahmo intaas iyo in ka badan ayaan kuugu diyaariyay adiga i daawanaya YouTube channel-kayga ku soo dhawow oo daawo oo ka faa'iideyso cashiradaas aan soo sharaxay iyo kuwo kale badan oo aad ku daawan doonto marka aad soo gasho.